قلبتي وعرورتي كاستبع الجموع دولي جنت لها شعبي قليني لقوق مداي قرد الرذا يهودني وداوي كوندرتهاي قربسي ولا الكهدون قرشويا واتح قبيا او كهد ليسا dhibka lagu hayo walaalaha Falastiin ee waddankoodii iyo dhulkoodii lagu soo duulay. Waxa uu gabaygu fariin ka yahay ama ka tarjumaya shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiir leh oo diidaya waxa Qasa iyo Falastiin ka socda. Wuxuu leeyahay gabaygu: Axmedu garaad samee tixban su gudbinayaye dhacda guuna bay muuqatiyo xaalad gabayo xee Falastiin gumaad lagu haya gubaya urkayga adduunyada galxuudkiyuu nimcada way ku gamadaye nabad bay ku gaadheen halkay gaaxda bidayaane gulufkiyuu colaadaha socda malaha gosgoos adduunyadan garsoorkii dhamma wuuna geediyaye gurmadkiyuu ninkii xoga gabay gowrac loo dalabiye godoobiyuu xumaata dhextal geedkii nabadoone goraygiyuu haldhaagii ka carar geesta Falastiine galabtiyuu aroortii kastama gumucan dulaya gantaalaha shacbiga laynaye lagu gumadaayo gardarada yuhuudani wadda way gundheertahaye garabsi walaalka adduun garasho weeyaan carabay gumbaad wada tihiin gabiyahantiine carabay gumbaad wada tihiin gabiyahantiine giniyu waxaad cabudaan guyayo maale gurigiina ceba fadhida gooriyo ayaan waxba gabayga lama huuriye waxaan ku soo gabshay ilaahay nimugu la rabo goosha u dhaline gaajada adkaysto dagaal geliya mankiina geyigiyo dhulkiini waxna galabta soo qaata oo guushu waa u dhowdahee samir ku geraar oo guushu way dhowdahee samir ku geraar.